wafdigan ay kala hogaminayeen gudoomiyasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiiraan. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha waxa ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka gobol Kiiraan iyo ururada bulshada, waxaana loo soo gudbiyay xarunta magaalada Beledweyne ee gobol Kiiraan, waxayna halkaasi kula hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada. ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxayna soo dhaweeyeen wafdi ay ka yimaaday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. waa madaxda dowladda Jabuuti ee wafdi salaaha lala joogo raad ciidan afrikaanka ama amisoomka amisoom dowladaha afrika ee Soomaaliya yimid ayay dhinac uga qayb yihiin oo koofida cagaaran bay wataan. raad ciidan waa ku yaallaa Hiiraan haddii laga eego. marka hore madaxweyne qaranka ayaa meesha fadhiistay gudoomiyaha baarlamaanka dalka aanu nahay walaalaha ee Jabuuti waxaan la soo dhaweeyey Hirshabeelle ku soo dhaweeyey Hiiraan ku soo dhaweeyey waa dalkaagu mudane gudoomiye adiga iyo waftigaada ku soo dhawaada Beledweyne ku soo dhawaada Hiiraan farxadda aan idiin qabno iyo reerreynta aan idiin qabno ilmaha haddii waalidkoodu u yimaado intaysan fadhiisan oo aysan biyo cabin ayay mataqaana muxubada iyo kalgacaylka dartiisa dhibaatadooda iyo waxay qabaan ay u sheegtaan. laakiin taas kalgacayl waaye, muxubo aan idiin qabno waaye, soo dhaweynta aan idiin qabno waaye. laakiin maanta waxaan u nimid inaan soo dhaweyno adiga iyo waftigaada. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo waliba gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. waxaan sidee dad Beledweyne ku tagtaa waxaan idi gudoomiyaha ajuu markaas aan tegay ayaa soo yeeshay doonaa haasi yeeshee munaasabad aan u bannay fursad aan siiyo qofka maanta warta aan ku soo gabacday gudoomiyaha xoolaha qaranka wakiilada qaranka ee Jabuuti aan u diyo soo gudoomiye nanu ahim nimi inne geerala yalli kaadu ninte taba tu wacdina kullu wacdina taasehta nimi tusiita li habaanamay tawaa ka irxinaah mugadisho takifanaa amar ximi asaabkaada baladuyn magaala hatagaxeha wacaa in ninti hubleebidti yaabayoy kokkar ugaha nimi shicbii soolaay giticlayani tamari dowlatinnu fadhamaa shicbiya fakagtambule eser fadham hinnaad hasar ilaa badadweyne iyo magaalada idinka joogno waxaan dhex mari bula shicib shicib doonaya dowladnimo shicib doonaya walaalnimo ayaan arkay. kolka walaalnimada waxaan mujiraysaa weli kolkan wala shaqeeyo. maxamed tawane cilaaw telefishka caalamiga star tv beledweyne.